كان هو بقر عثمان نور دوبه او بيلها لخل شيد له اي مانتا او على مسار او على مسارتين انه نقضه بقر كا بيلها لخل شيد على مسار كا بقر كان اي وها كسو قيب قلي قيبها كلا دوبن اي برشدا مامورك قبل كشبيلها دخي خلدبانا كسوداي دولت قبلات كير شبيله اي بلبا يبلبا ابوانو انت اي ساعتي على مسارك اي وها كا لي قار كميدا هدكي كسو قيب قلي على مسارك لمان odayaasha lixda oday shiidlo iyo nabadoonadeeda culimada diinkooda akhyaartooda ayaa u tafaxeeyday arintaas inay heerka ay soo gaarsiyaan maanta waxaan leenahay boqor ismaan waxa ku calay masari degmada jowhar gobolka shabeelaha dhahan dhigi karnaa oo akhyaarti ku nooleeyta diihiin culimada diinki haday yihiin mataqaana wax garadki haday yihiin nabadoonadii waxaan u dirahay akool jiro boqor ismaan guro bila akool jiro boqor ismaan guro waxa buugul wasaar dir qamisaad bila akool jiro boqor ismaan guro waxa buugul wasaar dir qamisaad fundaro ugu dhisi buree faanool bulshadan shabeelaha dhaca bal adii baro ku banaa waxaan dhiilaya waxay tahay boqorka waa boqor barwaaqa boqor roobeed waaye dadka iyo dalka iyo duunjada ninkii u roonaa inuu ilaahay ka dhigo boqorow munaasibadan maanta magaalada jowhar inta degan wax ka maqan ma laha waxaan se kuu sheegaynaa waxaan jecel lahay ducadaada in lagu tiirsado in kaartaadan lagu baxo bacdu wasalaam maanta waxaan duubanaynaa boqorkeena oo ah boqorka shiidlo oo ummadda dhan boqorkooda ah ayaan halkan ku duubeynaa oo magaciisa yahay boqor cusmaan nuur duwow salaan kadib anaga halkan waxaan u nimid boqorka inaan u duxooyno oona u dardaaranno awalan waa u dardaarmaynaa boqorow soo dhawaa baan ku leenaa xil weynaa lagu dhiibay boqor cusmaan duubow waxaan leenahay maxaa la yiraahdaa kii maxaa la yiraahdaa lagu mahadiyo ilaaha maad iskale lagu mahadiyo ummadda ilaahay ee mahadiso soomaaliya dhan ee mahadis ilaahay kaa dhigo taas waa duco isil iyo nabadoon iyo malaaq meel jooga iyo imaan wabar gruubkiisa iyo boqor saldano badan weeye oo nin walba maqaamaadkiisa tashriifkeeda uu leeyahay in lagu xuso waxaan daba dhigayaa wadaadkii boqorka maalikudeeyada u sameeyey wuxuu yidhi boqorku waa barako barakaysi tabarug baa laga rabaa qaafkiina wuxuu yidhi qanaaca laga rabaa salaan kadib meesha maanta halkan aan iskugu nimid waa arrin aad u wanaagsan boqor ayaan yeelanay maanta beritoole waxaan rabaa inaan yeelana garaad beridanbu waxaan rabaa inaan yeelana isimo sidoo kale xaflada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed kiir shabeelle iyagoo hambalihii bogaadan u diray boqorka aniga oo ku hadlayo magaca xildhibaanada hir shabeelle oo sagaashan iyo siddeed xubnood ah magacooda anoo ku hadlayo waxaan soo dhowaynaynaa ama yacni aan umahad celinaynaa boqor cismaan halkii shiilo ay dooratay iskuna raxday sidaa darteed waxaan halkan kusoo jeedinayaa hadalkayga waa hadal yaro iska kooban maxaa yiraahdaa boqorow sharaftaadii iyo sharaftii shiidlaba inta aday dusha kaa saaranta ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meere makaraan ayaa boqor cismaan nuur dhuwa ugu baaqay inuu si wanaagsan ugu shaqeeyo shacabkiisa lagu duubayo boqorkeenna boqor cismaan waana mid aan maarta aad iyo aad usoo dhaweyhayno aadna aan ugu faraxsannahay ummad kastaba waxay leedahay maaragtay hogaamiye ay iyada u dhiibato dhaqanka boqor ha ahaado suldaan ha ahaado nuuc kasta boqor ay isugu jiraa hogaanka ilaa waxaa ugu umalayahaa inuu maaragtay ummad kastaba hogaankeeda kan ugu hooseeya uu yahay odayga dhaqanka waxaan ku leenaa boqor soo dhawow waa sida uu guddoomiyaha u sheegay dhaqankan waxaa laga aqaani jiray dhulka waqooyiga laga aqaan jiray laakiin maanta boqorkii ugu horreeyay la duway waxaa tahay oo meeshaan
جوهر أما جوال كشبه لها ده حمانت الودو بايو وحن جهي نائنا بقرة بدن إيه مارتي قانا دا أجو تقوكا لو بدن قصو بيران سيدي أليغا مارتي أولها علوسو غريانا أليغا بريتا أدسايكا شتي